kulanti wacan wanaagsanna dhegaystayaal, kuna soo dhawaada bejka youtube-ka caasimada janal oo warar iyo warbixinno aad xilidan oo kale aad markaasi ka dhahataan. Warbixintan idin haynana waxay ku saabsan tahay maamul goboleedkii ugu horreeyey ee soomaaliya oo ka hadlay xiriirka sii xumaanaya ee soomaaliya iyo kenya. Madaxtooyada maamulka xaaf ayaa soo saartay war saxaafadeed kooban oo laba bogkaasi oo looga hadlayay xaaladda guud ee dalka soomaaliya ay ku jirto iyo xiisadda ka dhex aloosan kenya iyo soomaaliya. ugu horreyn sida ku cad bayaanka galmudug ayaa soo dhaweysay qaraarkii golaha amaanka ee qaramada midoobay ee walaac looga muujiyey xaaladda banaantinimo ee dalka iyo baahiyaha dhinaca siyaasadda ee loo dhan yahay. xukuumadda ayaa lagu eedeeyey in ay iska indhatirayso doorka maamulada, ayaa lagu xusay qoraalka oo ay sababtay in cilaaqaadkii dowlad goboleedyada kala dhexeeyey uu sii xumaanayo tan iyo sannadkii hore. gacmagacmaynta xukuumadda galmudug fila soomaaliya waxay xusuldub ugu jirtaa in xaaf meesha ay ka saarto oo ay kala geyso hoggaanka maamulkaasi, kaasi uu haatani u kala shaqeeya cadaadii dhuusamareeb. galmudug waxa ay taliska farmaajo kala kulmaysa faragelintii ugu xumeed ayaa lagu yiri war qoraal ah, waxayna ka joojisay qoondadii taageerada ee caalamka wadahadalada somalilan iyo dowladda federaalk ee soomaaliya. siyaasadda go-odayminta iyo weliba is-horistaagga somalilan ee xukuumadda farmaajo ayaa dhalisay in wadahadalladii labada dhinac ay burburaan, ayaa lagu yiri war saxaafadeed nuqul ka mid ah la arkay. wadaxaajoodyada hakadka ku jira tan iyo sanadkii 2014 dhinacyada oo markasta sheegaya inay diyaar u yihiin weli tallaabo ma aysan qaadin, iyadoo doorka beesha caalamka uusan meesha ka muuqan. xiriirka dalalka dariska xaaf ayaa soo hadal qaaday xiriirka sii xumaanaya xukuumadda nairobi iyo muqdisho ayaa si cad ula saftay kenya, isaga oo dowladda soomaaliya dusha ka saaray mas-uuliyadda cilaaqaadka meeshii ugu adkeyd gaaray. dhaqanka siyaasadeed ee aan xaalad lahayn ee madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare khayre ayaa dhaawacay xiriirkii soo jireenka kenya iyo soomaaliya, ayaa kalsoonidii beel ku riday hogaamiyaasha dalalka dariska la ah, ayuu yiri. heshiiska sharci darrada ah sanadkii hore farmaajo ayaa heshiis ku saabsan dhinaca dhaqaalaha iyo amniga waxa uu la galay dowladda etoobiya la tiriya, balse galmudug ayaa waxa ay ku sifaysay kuwo baalmarsan sharciyada caalamiga. heshiisyadaasi weli lama horgeynin baarlamaanka iyo golaha wasiirada, ayuu intaasi raaciyey maamulka xaaf oo heshiiskaasi loogu yeeray iskaashiga wadamada gobolka. dagaal iyo dacaayadeen warbaahineed. galmudug oo noqonaysa maamulka ugu horreeyey oo xiisadda soomaaliya iyo kenya ka hadla ayaa ku eedeeyey maamulka farmaajo in waqtigani hay-adaha dowladda ay dagaal warbaahineed oo dacaayadaysan ay ku dhisan yihiin. laanta fulinta waxay diiradda saartay siyaasadda aamusnaanta oo diidmo ah, iyadoo u maraysa laaluush, cabsigelin iyo dagaal warbaahineed oo markaasi been abuura, ayaa lagu yiri war saxaafadeedkan oo ingiliish ku qornaa. fadhiyada baarlamaanka federaalka ayay sheegeen in ay noqdeen kuwo si markaasi laablakac ah loogu bogsiiyo hogaamiyaasha xisbiyada siyaasadda iyo xubnaha mucaaradka ah ee saameynta leh. shir degdega madaxweyne xaaf oo ku dhililay xukuumadda inay si khaldan u maamulayso siyaasadda amniga iyo dibluska ciidanka ayaa hoosta ka xariiqay, intaasi ay keentay in argagixisada ay dhibaato ku hayaan bulshada soomaaliyeed. sidaas awgeed galmudug waxa ay ku baaqaysaa in maamulada shirar wada tashi ay isugu yimaadaan, kaasi oo looga arinsanaya xaaladda siyaasadeed ee dalka oo aan la yeelanayno saaxiibada caalamka iyo dalalka dariska. ugu dambeyn galmudug ayaa beesha caalamka ku tartarsiisay in ahmiyad ay siiyaan sidii ummadda soomaaliyeed ay uga taageeri lahaayeen in aysan ku hoos dhibaatoonin falalka halista ah aan mas-uuliyadda layska saarinin. shacabka soomaaliyeed waxa ay 10 sano ay soo wajahayeen dhibaato, dhibanayaal kale uma sii noqon karaan ficilada talis aan mas-uuliyad lahayn, ayaa lagu soo gebagabeeyey war saxaafadeedkii galmudug. intaasna waxaanu kusoo gebgabeynaynaa galmudug oo ka hadashay xiriirka sii xumaanaya ee soomaaliya iyo kenya, iyo weliba wadahadalada somalilan iyo heshiisyo sharci darro ay dowladda federaalka ay gashay. fadlan haddii aad ku cusub tahay bejkeena youtube-ka caasimada janal, fadlan subscribe saar si wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe aad ula socotaan insha allah.